mareeyaha wakaaladda horumarinta waddooyinka Soomaaliland waxa uu shaaciyey dib loo bilaabay dhismaha waddada xidhiidhisa magaalooyinka Burco iyo Ceergaabo. Mareeyaha guud ee hay'adda horumarinta waddooyinka Soomaaliland oo uu weheliyo mareeye ku-xigeenka Mustafa Faarax Cali Qalab ayaa maanta si rasmi ah u daafuray dib u bilaabidda shaqada waddada Sanaag iyo Togdheer kadib markii bishii Rabadaan ay shaqaalahaasi fasax galeen si ay u soo gutaan cibaadada bisha Rabadaan. Waxaana mareeyayaashan ay ku weheliyeen safarkooda guddoomiyaha gobolka Sanaag Maayarka degmada Ceergaabo iyo taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Sanaag ay gaadheen deegaanka Kalshiiq oo ah goobta uu yaallo qalabka waddadu, halkaasoo ay hay'adda horumarinta waddooyinka Soomaaliland ku soo bandhigeen qalab gaadiid iyo shaqaale aad u tiro badan kuwaasoo loo diyaariyey dib u bilaabidda shaqada waddada Sanaag iyo Togdheer. waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay mareeyaha guud ee hay'adda horumarinta waddooyinka Soomaaliland Cismaan Sheekh Cabdi iyo mareeye ku-xigeenkiisa Mustafa Faarax Cali Qalab oo labadoodiba faahfaahin ka bixiyey dib u bilaabidda shaqada waddada Ceergaabo. Qarankan Soomaaliland ugu bushaareynayna in hay'adda waddooyinku ay isku filaanayso oo ay meesha ka saarayso wax allaaliya wixii gaadiid shacab lahaa ee u karaysnaa hadday booyado tahay hadday cagafya tahay annagoo ilaahay la kaashanayna iyo qarankayaga iyo madaxweynahayaga waxaanu insha allahu tacaala aragtaan maanta gaadiidka noo safan hal bishii Rabadaan oo aanu fasax galay laba ijeedaanu fasaxa u galay inaanu gaadiidka hal sano shaqaynayay imaa shan sano lagu soo shaqaynayay inaanu ku samayno giirisho gobollada aan la tagno iyo inaanu shaqaalaha oo dee bil Rabadaana oo daamur shubaya inaanu iyagana nasaa shaqadii bisha Rabadaan aanu u joojinay asbaabaha uu soo sharxay mareeku xigeenku. Waxa kale oo aanu halkan dardargelinaynaa shaqadeedii bikos gaadiidka maanta gaadiid noo kara noqonayo oo aanu kareysanana ma jiro. Waxaanu isticmaalaynaa hadday noqoto iskurgooyinka iyo hadday noqoto booyadaha iyo hadday noqoto agafyada oo kala duwan iyo mishiinada la isticmaalo oo dhan waxaanu isticmaalaynaa gaadiid ileedahay hay-addu ama dowladdu leedahay. waxaanu aad iyo aad ugu faraxsanahay inaanu dardargelin doono aan diyaar u nahay inaanu shaqadeedii la bilaabno. madaxda qaranka ee gobolka waanu soo tusnay goobtii aanu kusoo saarnay productionkii jayga horena inta badan aanu dadad shiciba aanu ka iibsan jirnay laakiin maanta nasiib wanaag aanu isticmaali doono kuwaanu leenahay. waa iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay mayorka degmada Ceergaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Sanaag gaashaan la sare Axmed Siciid Digaroor. weyn bay noo tahay saaka imashadeenu halka mini runtii walaac baa nagu jiray warwaday sayndhaa leedahay shaqadii miyay fadhiisatay sidee waxay yihiin su-aalu way iska fara badnaayeen ilaa shalay inay nala joogeen madaxda wakaaladda waddooyinku way noo warrameen waan ku qanacnay waayaan kaalay dhiinna wax ku soo arka waanu soo raacnay goobtii baanu joognaa runtii aada iyo aada iyo aada baan ugu faraxsannahay gaadiidka diyaarka shaqaalaha khayrka qaba diyaarka mas-uuliyadda degdega ee laysa saaray shaqaalihii waxaan aragnaa cagafyadii iska ragooyinkii waxaan kaloo sheegaynaa ciidamada boliiska iyo ciidanka militariga qarankuba waxaanu isha ku haynaynaa waddada. waxa isaguna munaasabadii daafurka dib u bilaabidda shaqada waddada Sanaag iyo Togdheer ka hadlay guddoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Cali Timbro oo sharaxadna ka bixiyey muhiimadda waddada Sanaag uu ku fadhido bulshada gobolka Sanaag isagoo mas-uuliyiinta hay-adda waddooyinka Soomaaliland iyo shaqaalaha waddada gacanta ku hayaba ku hambalyeeyey sida waddaniyada leh ay shaqadaasi u wadaan. leenay hambalyo maahmaa Soomaaliyeedba waxay tiraa waxay indha arkaan beylka gooyaan horta hanse intan leego maxaa soomaaliya ku dhaho isugu timi meel aan goobaan arag alxamdulilahi rabbil caalamiin waxa ilaahay loogu mahadnaqaa in dadkuna markuu isku tashado uu niyay wanaagsan la yimaado haba tiro yaraadee wax u qabsan karaa. maanta waxaa muuqata furitaanka inofoeno bilowgii labaad ee ramadaan dabeeyo waddada in xoog iyo aduun iyo hanti iyo gaadiid iyo qalab iyo aqoonbeed meesha isugu timi intaasu markay seeshana waxba la qabsan karaa. gabagabadiina waxay mas-uuliyiintaasi ay booqdeen xarunta warshadda burburinta dhagaxa ee ku taala deegaanka Kalmac halkaasoo ay warbixin mas-uuliyiintu kaga dhageysteen mas-uuliyiinta gacanta ku haya krasharkaasi. waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, warbaahinta qaranka Soomaaliland.